السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتنا طاونا إساي كسو دوادة مركلة إيو برنامج كيني بادي سوء برنامج كيني بادي سوء وحالة بمال قلية أو فضوذية شركة دا سعودة الكاية بري إيا قلبيت برنامج كيني بادي سوء ومركاسي لقو ليخي قلية دقن كاح أفكاح سوغان تا إيو تاريخ دا سومالي دا waxyaalaha inuu markaa barnaamijka qaybtiisa hore kaga hadalay waxa ka mid ahaa xilligii iyo halkii uu ku noolaa Axmed Koorjaan sidii uu ugu baxay magaca Koorjaan iyo qaar ka mid ah markaasii halkudhigyada iyo maahmaahyada laga dhaxlay ee murtida leh ee Axmed Koorjaan waxaana ka mid ahaa maahmaahyada aynu soo qaadanay ee mugga weyna raganimo dantaamoogi bay ku jirtaa iyo halkudhiga kale ee baari guur oo sin xigaagna la guur oo markaasi dadka qaar aanu ka maqalay in si kale loo yiraahdo oo ah baari guur oo dhirigaagana la guur haddaba barnaamijkeenan baadi sooce eega ayaa waxaanu ku sii anbaqaadaynaa murtida iyo mahadhooyinka laga dhaxlay Axmed Koorjaan waxaanuna soo qaadanaynaa gartii la magac baxday muduciye madaacaley ee faraskii Axmed Koorjaan garta Soomaalida marka la soo qaado Axmed Koorjaan waxa uu galay afaanaha iyo foolaadka ugu horeeya wax aqoolkeeda markaasii marjaca laga dhigto ee la soo qaato gartan muduciyo madaacaley ee Axmed Koorjaan ayaana kamida markaasii kuwa diiwaanka galay ee had iyo jeeraale wax laga soo dheegtay la soo qaato kulka la yimaado garta iyo geedka hoostiisa meelaha niqida iyo muduciye madaacaley garta markaa lagu hayo faras baxda waah oo fardaha kale ka sheegana oo dheerayn kadle iyo markaasi orod iyo boodaba caan ku ahaa oo uu lahaa Axmed Koorjaan ayaa waxa la yidhi waxa waawaayada kamida duulaan ku galay nin dhalinyaro ah oo uu dhalay nin caana oo la odhan jiray aw maxamuud muuse yuusuf ismaaciil aw maxamuud waxa isna dhalay ninkii kale caanka ahaa ee uu ku baxay haldhiga caanka ah ee ah Habar Jecloy Muuse waa qaabadaas ama Muuse waa kaas Muuse Yuusuf ninkaa la yiraahday halkudhigaasi ku baxay waxa uu ahaa nin yaraan ku kaalin galay oo talada tolkii markaasi doorar badan ka qaadan jiray muddadii uu noolaa Muuse Yuusuf Ismaaciil waxa kale oo ku baxay halqabsiga kale ee isna caanka ah ee la yiraahdo ina isku tallan waanaanays loo yiqiinay Muuse Yuusuf aabihii Yuusuf Ismaaciil Cumar oo markaasi la yidhi mataanihiisa labada gacmood way waaweynaayeen oo mataan kastaba waxa ay leekayd inta ay awood ka qabto iyo xoog labada mataanood oo la isku daray Soomaalidii hore waxa markaasi ay lahaan jireen oo u yaalay xeerar kala duwan xeerarkaasi oo qaarkood ay ahaayeen xeerar guud oo markaasi deegaanno badan ka dhaxeeya iyo xeerar gaar ah oo deegaanno gaar ah markaasi ka dhaxeeya marka la eego hidaha iyo dhaqanka Soomaalida geela haweenka iyo farduhuba waxa ay ka mid ahaayeen xayawaanada amaba isirada yeesha xeerarka markaasi lagu dhaqmo ee deegaanadu ay adeegsadaan
هذا بدجان كأحمد كورشان يو أو محمود موسى وحير كفردها مركز ويا لكم إذا إن هذه وفرش دولان جلوه أو مركز حوله أما مال كلب اللجو سوق هذا اللجو سوق هلو حلي جدجال كلجو شرو إنك فرس كخد دجال جلي ومركز هانتي داسيل سوية هلاي قيب كم إذا يلانا يو فرس كنا ومركزي وفرس كي دولان كجلاه ويلانا يو بركة كله إحولها مركزي فرس كاسي لقو سوق عادي حركاس وحلا إلى هذا حركة فرس كا قبرة وبركاسي لقو تشيدو فرس كاسي وحورة عيد دولمات أما بواد دولمات راع هذا بفرس كأحمد كورشان إل سي إي نكاسي ودلايا ومحمود موسى أو دجال كمركزي كجلاه وحورة عيد دولان مركزي لقاضي وحصل له المعاملين دولان كاسي لجو سوهم جوبي وفرس كاسي عن وحبل لجو سوه لين إسلام مركزنا وحولا عن مش عسي عن كيمان فرس كاس وهذا بولي كشراء جانتي غير ومحمود موسى يوسف أيه وحصل له المعام إن بشي أو محمود مركزي ودولان لجو سوق عري أو علك عليه تبدك كجيميد فرس كي هذا وحلا يري gulufkii iyo geylankii markaasii halka ka jiray ayuu ka qayb qaatay oo reero maxamuud ba mar kale ku dagaal galay culkii duulanka soo qaaday ee beesha soo galay waxa la tilmaamaa in la jabiyay waxana markaasii laga furtay baa la yiri xoolo iyo saanad xoog leh ay ka mid ahaayeen fardo hub iyo markaasii saanad kale xeer labaad oo hadaba farduhu leeyihiin ayaa isna deegaankaasi ka jiray kaas oo isna markaasii dhigayay ba macnihiisu ahaa hadii faras markaasii ka qayb qaato duulaan beel lagu soo qaaday oo hanti markaasii laga helo duulaankaasi oo farasku markaasii ka qayb qaatay wixii hanti ah ee la soo helay in markaa farasku aanu waxba ku lahayn halka uu kii hore ee qoobraac ahaa markaasii uu farasku barka ka yeelanayay duulaan kan dambe ee la soo qaaday oo la yiraahdo qeyla raac wax farasku ku yeelanaya ma jiro waxaana markaasii qeyla raac looga jeedaa dhiilo duulaan oo markaasii lagu soo qaaday reer iyo qeyla dhaanteed oo markaasii farasku uu ka qayb qaatay axmed koorchan ayaa hadaba uu maxamuud muuse u yimi maalin maalmaha kamid ah isaga oo doonaya faraskiisii duulaanka markaasii lagaga kaxaystay inuu ka qayb qaato iyo wixii uu farasku markaasii xoolo soo helay wixii uu duulaama galay abu maxamuud waxa uu markaasii yidhi farasku waxa uu ahaa qeyla raac xilligii aanu duulaanka ku galay ee wax lagu soo helay ee ma aanu ahayn qoob raac oo markaasii waxba hantiya kuma yeelanayo duulaanka dambe ee qeyla raaca ah ee uu farasku raacay marka la eego labada xeer ee faraska uu yaalay axmed koorchan waxa uu ku dooday in faraskiisu ahaa qoob raac oo aanu marnaba qeyla raac faraskiisu noqon labadaasi garood ee cuyubanta ah ee iska soo horjeeda ayaa isku mutuxmay oo qir iyo qir markaasi ay isla soo kala taageen axmed koorchan iyo abu maxamuud gar adag oo ribata oo gundaha laystaro ayaa laysku soo hor fadhiistay markaasi oo dhacday waana isku afgaran waayeen arrintaasi oo markaa way ku kala dhaqaaqeen iyadoo axmed koorchan uu faraskiisii ka tegay caro iyo umala markaasi uu dib ugu laabtay oo uu kaga noqday markaasi rugtii abu maxamuud muuse reer yuusuf oo ah tolka uu markaasi ka soo jeeday maxamuud markii ay arrintaasi ogaadeen waxa la yidhi waxa ay isu dumeen oo isugu yeedheen shiray fooda iskiliyaan arrintii markaasi halkaa ka dhacdayna ay ku rogrogaan oo ay ku gorfeeyaan sidii axmed koorchan ku tegey waxa ay markaasi qoladaa shiraysay ku garwaaqsadeen inaanay ahayn si hagaagsan oo loo baahnaa oo meeshaasi ay wax ku jiraan waxaanay soo qaadeen in axmed koorchan meesha ay gari ugu jirto oo markaasi loo yeedho inaan barbaar ah ayaa waxaa la tilmaamaa in laga daba diray axmed koorchan oo markaasi loo yeedhay oo lagu yidhi kaalay oo garnaqso axmedow ninkaa ku soo dheeh faraskaagiina markaasi gartiisa akhriso
أحمد كوركان وركاسي وو غاري وانو أقبل يارهن تاسي وانو يمي أو سو لابتاي وحاسي أو لسو لابتاي ومركاسي باشي أو محمود موسى يوسف ولا إيمان أيا أخي ما مركاسي آدو تركسان وحا أو ليمي حجوين ودا مرتي إيا ماهماهي كبوحان أو كو هدو دلين يهين أو مركاسي ودا سربيبا آخ waxa uu ahmed koorjan diirka ka qaaday oo la golay yimi iyo geedkii markaasii lagu sugnaaba ilaa xujooyinkiisa la furfuro oo la furtaamiyo mooyaani inaanu garnaqsi iyo wada hadal midkoodna aanu diyaar u ahayn cid uu amuraha kala hadlayaana haba yaraatay aanay jirin ahmed koorjan oo xujooyinkiisa wada waxa uu markaasii oranayaa saddex nin hadii aad heshaan oo golahan keentaan gari wayga go'da waxa uu ahmed koorjan yiri oo markaasii shuruud ka dhigay saddexda nin ee soo socda in la helo oo goobta la keeno si garta loo furfuro waxa uu ahmed koorjan oranayaa xoolo dareeray ku garnaqsan maayo ee waa in la keenaa ninkii xoolahaasi uu maxamuud soo xareyn lahaa ee goobta garta keeni lahaa waxa uu jeedaa faraskiisii iyo xoolihii lagu soo helay markaasii ee farasku xaq u lahaa uu ku garnaqsanayo markii duulaanka la galay ninka labaad ee uu yiri in la keenana waxa weeyaan ninkii uu maxamuud haddii uu garteed markaasi laga helo ku niqi lahaa ee ku caddayn lahaa ee u sheegi lahaa iyo ninka saddexaad oo ah haddii uu ninkaasi uu maxamuud garteed diido oo ka kaco ninkii markaasi soo fadhiisin lahaa garcastii reer yuusuf mar kale ayay gondaha istareenbaa la yidhi oo dib isugu noqdeen geedkana u baxeen saddexdii nin ee axmed koorjan codsaday ayaa markaasi la iska dhex baaray oo la ishaaray amaba la carabaabay amaba la tilmaamay ilmaadeer waa in istaqaam bay ahaan jirtay sida la yidhaahdo saddexdaa nin ee ay markaasi iska soo dhex saareen waxa ay ku dareen oo raaciyeen nin afraad oo ay isna soo sooceen saddexdaa nin waxaa lagu afreeyey nin haddii uu maxamuud markaasi soo gola fadhiisan waayo oo goobta gartaba markaasi soo iman waayo ama iman waayo soo qabta oo golaha keena afartaas nin ayaa goobtii laga magacaabay oo mid kasta waajibkiisa la guddoonsiiyey iyo waxa laga doonayo loona bandhigay markaasi qanaacaddii iyo kalsoonidii axmed koorjan inay amuurtaasi la socoto iyo in kale xoolaha ninkii markaasi soo xareyn lahaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo ina uu maxamuud muuse oo ahaa ninkii faraska markaasi markii hore la siiyey ee duulaamada ku galay ninka markaasi garta uu maxamuud ku naqayana haddii la golo keenana waxaa markaasi loo igmaday faarax maxamed yuusuf ismaaciil oo loo yaqaanay inaysan weyne oo ah ninkii ay ku baxday garta inaysan weynena u geeyey ee garta soomaalida markaasi marjaca looga dhigtay lasoo qaato golayaasha garta iyo naqsigeeda ninka kale ee markaasi soo fadhiisinaya haddii uu maxamuud garta ka kacana waxaa markaasi loo xil saaray seed cawid sarneeye yuusuf muuse yuusuf ismaaciil oo ahaa markaasi nin aan libiqsiga iyo hamrashada aqoonin oo geesiya haddii markaasi uu soo gola fadhiisan waayo uu maxamuudna ninka loo magacaabay ee soo jiidaya ee golaha keenaya waxaa isna loo xilsaaray inuu noqdo ducaale cilmi iidle muuse yuusuf oo loo yaqaanay taagtii kibir oo ahaa markaasi nin talaqabeena beeshaana ka mid ahaa sidaasi iyo intaasi markaasi golahaasi lagu guddoonsaday ayaa lagu noqday oo laysula tegay axmed koorjan loona yeedhay geeyiga intii markaasi la bidayey ee aqoon iyo gar iyo cadaalad iyo eexla'aan loo filayey oo dhan golihii laysugu keenay waxaa la yidhi golihii ayaa lasoo buuxiyey axmed koorjan wuxuu ka ahaa markaasi goob jooge aad u feejigan oo dhiirin doc kasta iyo meel kasta oo lagaga imanayana markaasi wuu sii hilaadiyey oo iska gufeeyey markii uu xujadiisii hore ku qancay sidii uu doonayeyna markaasi la yeelay
oo xoolihii waa faraskii iyo wixii uu soo helayba ee lasoo xareeyey oo koobdii karta la keenay aw maxamuudna markaasi lasoo gola fadhiisiyey oo raggii garta ku niqi lahaa iyo markaasi haddii uu gardiid noqdana qaban lahaa lasoo xulay oo halkan ay fadhiyaan ayaa intaasba uu ku qarcayaa waxaanu markaasi haddana la gola imanayaa xujooyin kale oo daraya golahana markaasi uu kaga afeefanayo axmed koorjan waxa uu xujadan markaasi ku dhaabadaynayaa xeer uu rag badan oo markaasi garta iyo goobta jooga uu ku deedafaynayo inay garta galaan iyo in markaasi ay hadalka wax ku yeeshaan uu hadalka kaga xidhayo ama uu kaga joojinayo waana intii golaha fadhiday marka la eego intii ugu badnayd inta uu garta ka deedafaynayaa gelitaankeeda una diidayaa markaasi ragga qaar uu diidan yahay inuu goobta ka magacdhibo oo uu magacyadooda sheego hase yeeshee sifooyinka ay leeyihiin uu xeer ka dhiganayo waa afgobaadsigii ugu heerka sarreeyey ee sarbeebta ahaa iyo markaasi maldahanta midhane lagu yaqaano afka soomaaliga garta iyo markaasi goobaha lagu qaado axmed koorjan waxa uu jeerkan ama xilliganna odhanaya oo yidhi lix nin oo ragga goobta joogaa ka midihii gartayda sinaba uma geli karaan lixdaa nin waxaa ka mida buu ama ay yihiin alle ma yaqaan oo uu u jeedo nimaan alle aqoon iyo aw maxamuud yaqaan nimaan alle aqoon maxamuud se garanaya aniga ima yaqaan nacfijiid naasjiid iyo lugjiid lixdaa nin ayuu markaasi deedafaynayaa alle ma yaqaan aw maxamuud yaqaan aniga ima yaqaan saddexdaa nina hore waa isku sife nimaan ilaahay aqoonin laakiin aw maxamuud garanaya aniga oo axmed koorjaanana aanay garanahayn saddexdaa nin gartayda ma galaan saddexda kale ee soo socda ee markaasi a naasjiid nacfijiid iyo lugjiidna gartayda ma galaan nacfijiid waxa uu uga jeedaa waa nin reerka u ciidana ama si kale markaasi sad ugu qabaa oo reerka la yaala ninkaasi gartayda ma galo naasjiid oo uu uga jeedo inanay gabadhi dhashay oo markaasi reerka la yaala abtina loo yahay gartayda ma galo lugjiid waa nin reerka gabadh ka qaba oo inan la yaala kaasina gartayda ma galo lixdaa nin ee labana saddexda ay noqdeen allama yaqaanka aw maxamuud yaqaanka iyo aniga ima yaqaanka waa axmed koorjaane iyo saddexdaa kale reerka la yaalaa midna gartayda ma galo taasi waa looga garaabay axmed koorjaan oo goluhu wuu guddoonsaday muran la'aan darkiibaa haddaba yeesha loo guray oo gartiibaa jilibka loo laabay oo markaasi halkaasi gurudda la isku daraya faraskii iyo markaasi labadii xeer ee qoob raac iyo qaylo raac weeye garta biyo culuskeedu markaasi goobta taallah ee laga arrisanaya amaba garteeda la gelaya aw maxamuud waxa uu isagu markaasi ku garnaqsanaya oo isla soo taagay in farasku ahaa qaylo raac markii wax lagu helay ee uu duulaanka galay markiise uu qoob raaca ahaa ee duulaanka la galay ee la qaaday ee aan waxba la soo helin farasku waxa uu galay duulaan lagu soo hungoobay sidaa daraaddeed axmed koorjan waxba halkan kuma yaallaan buu leeyahay oo farasku wuxuu ahaa qoobraac qoobraac wixii lagu helaana waa maalf waa tahay sidaasi daraaddeedna uu axmed koorjan leeyahay sida uu aw maxamuud ku doobday faraskaasi oo keliya ayuu wax hanti ah axmed koorjan xoolaha ku leeyahay ee uga soo saara axmed koorjan taas lidigeeda ayuu markaasi ku turtay oo ku garnaqsanayaa oo waxa uu meel adag iska taagay in faraskiisu qoob raac uu kaga maqnaa oo mar kasta oo uu duulaan galo duulaankaasi ha ahaado mid reerka lagu soo qaaday ama ha ahaado mid la qaadaye ha ahaado mid wax lagu soo helay ama mid aan wax lagu soo helin ee mar kasta uu barhkiisa leeyahay faraskaasi mar haddii duulaan uu kalay wax lagu soo helay raggii garta markaasi loo xulay inay markaasi naqaan oo uu hormuud u ahaa faarax maxamed yuusuf ismaaciil oo inaysan weyne loo yaqaanay waxa uu galay
oo naqay gartii waxaan u sheegay oo go'aamiyay in farasku mar walba uu qoobraac ahaa mar haddii axmed koorjaan uu kaga maqnaayo oo lagaga soo kaxaystay duulaan lagu galo oo aanu gacantiisa dib ugu noqon weligii mar kasta wuxuu ahaanayaa faraskaasi qoobraac haddii uu raaco xitaa duulaan qayla raaca haddiise faraska axmed koorjaan dib loogu celiyo oo si kale mar kale markaasi looga soo kaxaysto waa masele kale taasina sida garta ka muuqata mid dhacday maaha ayuu yidhi inaysan weyni oo ilaa hadda farasku waa qoobraac axmed koorjaan waxa uu yeelanayaa buu yidhi markaasi faraskiisii iyo qaybtii xoolaha duulaanka lagu soo helay ee ciidankii jabay markaasi laga helay si kasta oo farasku uu qoobraac u ahaa haba jirta ee haddana waxa uu dul yaalla oo adag inuu farasku ahaa qoobraac oo weli kaga maqnaa axmed koorjaan aw maxamuudna sidaasi uu faraska ku haystay sidii uu axmed koorjaan filayey ee uu markii horeba ka awaala degay aw maxamuud gartii wuu ka kacay oo inuu dhaqaaqo ayuu damcay sayid cawid waxaa la yidhi waa ninkii qaabilsanaa inuu soo fadhiisiiyo aw maxamuud haddii uu kace ee waxa uu ahaa nin dhiga culus xoogaah oo markaasi aan hadalka si wacan uga wada bogan oo markaasi badhaafay faarax sanweyne waa ninkii garta naqa ee ayaa lagu yidhi dee aw maxamuud qabo faaraxow wakaa ka kacay gartiiye faarax sanweyne inta uu kacay ayuu markaa yidhi aniga garta naq baa la ii xil saaray oo la igu yidhiye ku dagaalan layma odhan sayid cawid ayaa arkay halka xaalmarayo iyo aw maxamuud muuse oo gartii ka kacaya warankiisii ayuu markaasi seed inta uu la kacay oo dhulka saddex goor ku dhuftay ku odhanaya aw maxamuud inta uu garbaduubay soo fadhiiso waanu ka aqbalay axmed koorjaan waxa uu helay gartii muduciyo madaacalayda ahayd ee goobtaa markaa laysku horfadhiyey intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa taxanihii labada qaybood ku koobnaa ee mahadhooyinkii murtida badnaa ee axmed abakor maxamed oo loo yaqaanay axmed koorjaan oo noolaa in ka badan 200 oo sannadood murtiyo badanna markaasi laga dhaxlay waxse aan idin xasuusinayaa in axmed koorjaan dhinaca kale uu ahaa sida aan baaritaan ku helay nin gabyaaya oo markaasi suugaanta soomaalida iyo hogageeda ka hawaala waramaa suugaanna markaasi gabaya u badnaa ku bineeya intii aan raadraacan ku jiray waxaan soo helay gabayo uu ka mid ahaa gabaygan aan ka soo qaatay dhowrka juduc ee aan ku soo gunaanadayo barnaamijkeennan baadisoc waxaana markaasi juducyada ka mid ah axmed koorjaanna uu lahaa shef maroodi lama taabto iyo shaarubaha aare kalluun sharadi buuxda ma ogaa shabaga hoosyaal waa sugaan aad u dheer afeef waxaan ka dhiganayaa in barnaamijkan iyo sidoodaba sheekooyinka dhaqanka iyo hiddaha soomaalida aan looga maarmin in markaasi lasoo qaato qabaa'ilka soomaalida qaar ka mida magacyadooda oo sheekadaasi lugku yeelanaya haddii magacyada qabaa'ilkaasi laga tagana waxaa markaasi dhalan doorsoomaya ama hoos u dhacaya tayadii iyo nuxurkii markaasi sheekada la haloosiyayo ee dhaqanka iyo hiddaha sheekooyinka qabaa'ilku marka ay soo galaan sheekooyinka noocana wax raada iyo xidhiidha lama laha markaasi joogtadeenna maanta oo shuqulku ma laha waase wax ku yimi raadraac ka soo jeeda markaasi oo ku taxmaya taariikh iyo sooyaal hore oo soomaalidu lahayd xilligii reer guuraaga la ahaa haddii laga tago sheekooyinka noocaasana markaasi uu nuxurkoodu hoos u dhacayo inta looga gol leeyahayna waa inuu markaasi nuxurka sheekada la soo gudbiyo barnaamijkan raadraaca ah ee ku saabsan taariikhdii iyo mahadhooyinkii iyo markaasi murtidii axmed abakor maxamed oo loo yaqaanay koorjaan waxaan intooda ugu badan markaasi ka soo dheegtay oo aan ka soo qaatay qoraallo aan ka sameeyey cabdi hawd ibraahim carab axmed koorjaan oo axmed koorjaan awowe u ahaa
sheeko aan la yeeshay waa hore isaga oo ku sugan waddanka Denmark magaalada caasimadda ah ee ku taala ee Copenhagen waxaan kala oo qaybayna ka soo qaatay ajirada uu duubay abwaanka markaasi weyn ee suugaandaariga gabyaagana ah taariikhiyankana ah ee Muuse Cali Faruur barnaamijkeenan baadiso waanu aalaaba ku dhiirigelino soo noolaynta dhaqanka afka iyo suugaanta iyo taariikhda Soomaalida ah waxaa aalaaba noo fududeeya oo maalgeliya shirkadda Bari iyo Galbeed oo markaasi ah shirkad gaadiid oo u kala goosta gobollada dalka iyo degmooyinka tan iyo inta aynu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale waa baadiso ah oo markaasi dhinaca farsamadana ay iga taakulinayeen Cabdiqaadir Habane iyo Xamse Awogo tan iyo inta aynu dib dambe hawada ugu kulmayno waa Maxamed Baashe oo idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.